waxaan rabay dhammaantiin inaad wejigayga aragtaan inaan faraxsanahay. Sidii aan ballan qaaday maalinkii aan ka soo degay gaalkacyo, kursiga insha allahu tacaala waa tartan, waa calaf. Qofkii ilaahay u calfo ayaana muxuu ahaa ku fadhiisan doona. Adeerkay waa u hambalyeeyey, mar kalena waa u hambalyeynayaa. Insha allahu tacaala waana la shaqayn doonaa. Hambalyadaas macnaheedu maaha in wax kasta ahi sida ay u dhaceen ay sax ahayd ama aan ku qanacsanayn, laakiin waxay ahayd talada ugu fiicnayd oo khusay kartay ama ku wajahnaan kartay dadka kursigaani uu matalayo. Haddii wax khaldameen, cidda khalday ma aha dadka kursiga uu matalayo. Haddii ay wax khaldameen, ma aha cidda wax khalday dadka tartamaya, oo qof kasta ahi muxuu ahaa sida uu u arko uu wax ku raadin karo ama uu muxuu ahaa intii yacni uu arko inuu ku guuleysan karo uu ku dadaalo. Sidaas daraaddeed waxay mudan yihiin dadkaasi in laga shaqeeyo midnimadooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo wadajirkooda, waxay mudan yihiin in laga shaqeeyo horumarkooda. Ma mudna in loo ciqaabo waxaanay iyagu gelin ama iyagu aanay ka shaqeynin. Marka sidaas ayaan u go'aansanay runtii, muxuu ahaa anigoo dhammaantiin idin matalaya oo afkiina ku hadlaya maadaama aan shaqada wada lahayn, in aan aqbalno kuna shaqeyno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka, gaar ahaan dadka kursigaani uu ka soo jeeday, ee sida gaarka ah aniga ila shaqeynayey ee iga aqbalay muxuu ahaa aragtidaas aan soo jeediyey. Waxaan kale u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogta, ee meelaha kala duwan ka kala timid, waqooyiga Gaalkacyo iyo koonfurta Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo meelaha kale ka yimid, aada iyo aada ayaad idinkuna u mahadsantihiin walaalayaal garab istaagiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasaddu kama bilaabato xildhibaan, kumana dhammaato xildhibaan. Wax ka weyn ayaana hor yaalla. Waxaan u baahannahay inaan isku duubnaano, inaan wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno waxa Soomaaliya u wanaagsan. Xildhibaanadu markay soo ururaan waxay tegi doonaan Muqdisho insha allah, waxaana laga sugayaa in ay doortaan madaxweyne idiin adeega, qalbigiinna ka tarjuma, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna mustaqbal wanaagsan u horseeda insha allahu tacaala. Natiijada muhiimka ahi waa taas. Shaqsiyan aniga waqti badan ayaan usoo shaqeeyay dowladda Soomaaliyeed darajooyin kala duwan, haddana insha allahu tacaala waa u sii shaqayn doonaa. Meel ay shaqadaydu ku xiran tahay ama ay ku go'an tahayna ma jirto. Dadka shaqada dusha ka bilaabay ma ihi, muxuu ahaa xirfad ayaan ku bilaabay, darajooyin kala duwan ayaan maray. Waxaan rabaa marka inaan insha allahu tacaala idiin xaqiijiyo inaan sii wada shaqayno galmudug, inaan waxa u wanaagsan mustaqbalkeeda ka wada shaqayno. Wixii aan u qalmin ee aan munaasib u ahaynna aan kala dagaalanno oo aan iska kaashanno. Qaranka Soomaaliyeed inaan wixii u wanaagsan ka wada shaqayno, wixii aan munaasib ahaynna aan kala dagaalanno, aan u midowno. Marka tartanka kuraastu socoto waa badan tahay muxuu ahaa isriixriixa iyo waxa la xiriira, waa wax wanaagsan, xumaan ma aha, waa wanaag. Marka dhammaantiin aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin. Habeenadii halkan aan muxuu ahaa joogay, waxaa runtii farxad ii ah inaan bartay dhallinyaro aada u badan oo aqoonyahan ah oo meelo kala duwan ka kala yimid, oo wiilal iyo gabdho ah oo isku dhex jira. Insha allahu tacaala ma noqon doono qof xilliga uu kursi raadiska yahay keliya yimaada. Gaalkacyo ayaan kusoo noqon doonaa, Dhuusamareeb baan iman doonaa, magaalooyinka kaleoo ka timaadeen baan tegi doonaa. Waa iskaashanaynaa fikraddeenna iyo xooggeenna iyo aragtideenna ayaan midaynaynaa insha allahu tacaala. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka Soomaaliyeed sababtaan u raadinaya waxay ahayd aragti baan ka lahaa. Aragtida aan ka lahaa kama tanaasulin. Waxaan aaminsanahay weli inaan haysto wadiiqooyin iyo fursado aan aragtidaas ku socodsiin karo. Waa iga go'an tahay aragtidaasi inay shaqayso insha allahu tacaala. Saaxiibo badan oo ila aragti ah ayaa fadhiya baarlamaanka
oo aan ku faraxsanahay kuwa kale oo sidaas oo kaleeta ahna waa rajaynayaa inay yimaadaan dad badan oo ay la tahay inka maqnaanshahayga baarlamaanka uu baajin doono aragtida aan baarlamaanka ka lahaana waxaan leeyahay waad riyoonaysaan إن شاء الله تعالى أركتها سوي فلي دونتا مت سومالي كفر حسائي نقد دونتا أنا جاي صاحب بدأ كليته هل كان فردية محو أها سامين تكله سياسة الصوماليات يدتك برلمان ككجرة أركتيدو دو مقلل لدونتا ويقينا دونتا وين الشقي دونتا وح إن شاء الله تعالى هو نكسن دتك الصوماليات أن رجيني إننا وإيمان دونان waxa u xun dadka Soomaaliyeed ee aan la dagaalamaynana way dhamaan doonaan insha Allah ta'ala marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay iyo aqoonyanka Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo galay ee muxuu aha qaar badan oo kamid aan iska warqabno ee fikrad wadaaga iyo aragti wadaaga aan nahay waa ku filan yihiin shaqada waxa kale oo ogaataan siyaabaha loo nooleeyo aragtiyuhuna waa badan yihiin siyaabaha loo filayaa hina waa badan yihiin wax badan oo maanta Soomaaliya u wanaagsan waxa qabtay dad aan ka tirsanayn baarlamaanka oo baarlamaanka banaankiisa ka qabtay khatar badan oo Soomaaliya laga badbaadiyay waxa ka badbaadiyay dad aan baarlamaanka ka tirsanayn ama aan ku dhex jirin sidaas daraadeed qofka ay la tahay hadii hebel kursiga fariisto in uu ay u sahlanaanayso inuu wuxuu sameeyo hadii hebel ka maqan yahayna ay muxuu ahaa yani ka saarayso meesha in wax wanaagsan oo la qaban lahaa aan la qabannin taasi tu sax ah ma aha tu shaqay doontana ma aha insha Allahu ta'ala dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul dowladnimada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar dadka reer galmudug waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo waxaan u rajaynayaa in ay ku noolaadaan wax u qalma inay ku hoos noolaadaan insha Allahu ta'ala shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha